aad ka diiday caasi waalideen akbar oo habaarka hooyadeed kasoo baxaataynaya ana eedaday aabahay la dhalataan tansaaniya oo kuleyla maanta ay si u hoos jiifa oo ay si ugu daaran yahay haddaan safar ka soo galay oon ka imaada waddankii aan ku noolaa kenya afar beri ah eedaday aabahay la dhalatay lugaha ka dhaqaaya oon ka dhunkanaya maxaa waxaas u suubinaa baarinimaa u dhashay waa caawa qofaa aqaan hadduu idhaho aniga waa xanuunsanahay tiidaa u goosanahay waa kaa naxariis badanahay waa kaa insaansanahay waa kaa maskiinsanahay jannadana waa kaaga dhowahay bila aadan aan qaladkiisa diidanayna ahay aniga cose markay icaynaysay waxay u icaynaysay gar iyo gardaro waa walaashaa way qaldan tahay laakiin daa way wax fiicanay suubinaysay laakiin maanta maxaa suubinay way kuu jeedaa cosob iyo intii la mid a qof dhimatay ha tahay kuguma dayanaayo kumana soo hadal qaadaayo leaf me alon magacaygana ii dhignaaya hay gu sii geysanin saqajaamadcimo hal mid aan kuu sheegayamaatay anugu waxaan la baaqaan diraayo iscishta dulmi waaye qofku waa xor saad rabta anu wiyi lagaama xiga sociimo daaroodna waa ku dhaleen garab waa sii kartaa hawiyaa sii kartaa waxaa qalada in halkaas laga dhex raadiyo maarata haddana shaydaannimo oo hadda dagaal dhaco oo haddana laisku fadhiisto oo layscaayo anna kuma rabne gabadhaas cishta abgaaro waa hadalka ugu dambeeyaan sheegaya waane midaa idin sheega horta hal mid baa idin sheega hadda deeqcaddeeqcadde cosoba waa ogeed waa tu soo wacay uu yiro saciimoy daa gabadha hadda deeqcadde waa kaasaadhe waxaasay suubinay dhmaymaytadii iyo waxay soo faaganay dhamarastii saciima iskama celin karta aniga caawa ii weysay wax walbay suubisay cosabay naagtaas geed dheeri geed gaaba naagt siilkeed habar gidiran ku amaanaystay eed wallaahi bilahi tallahi inaan nin kale ku aamino waa diiday because inaan nin kale isku aamino kibraaninimadeeda inta ka yaaba isan kastaa u taagayo baarka sare u ahay aan nin habar gidiro cayra hoos dhigta wixii ignaaya waxaagaad ilaashan weyday waa isdayacday dayacanay cabaadkaagaa karay xaarkaagii markinta habeenka ku dhareertaa banaanka taalo ceebahaagii oo dhanaa tiktok yaalo we are not same level wallaahi inaad igaarin naaskayga nin habar gidiro cayraan hoos dhigta aniga ilaankayga inuusan afaare aan leeyahay xataa butul isdhihi karin caawa haddaan isku baaba'an aniga cayr inuu halkaas inta imaado yaa naaya cayr ma cayn kartid xataa ima dhahayo waa inaadeerkay hilibkayga naaya dantaada ma taqaani daaroodaad caysay ma reexaanaad caysay dubkaad ka dhigtay siilkaagaad hoos dhigatay inaad waalan tahay maalinkaasay caddaatay ma fiyoobidba daaroodow daaroodow ha bixineno ku taxale daarood hadday joogayan hadday baxayaan saciimay la hadlayaan anay idhaleen naaya sagaal fac warsangeli dhulbahante ma reexaan ma jeerteen ogaadeen intay u socdaa haaf daaroodka xataa waa dhaafay ka warane xaggan ka istaaga xagga aabahay hirig dalaqo yiri isagana awowgaya xataa daaroodka ka qaraabtay iskadaa aabahay naa marka aniga daarood xaqa un leeyahay haddaa iraada hawiye weji malehe daarood ka carara abtiyaashay aniga inta caayay oo two days dartaa u caaya dhiiqoy adoo oynaya oo abtigay caayaan abtigay intuu tagaayar abtigay sadow nin mareexaana tahay qoortan kuu soo dhiibtay adii xaaskaaga waa ceeboobay marada abtiga waa iska tuuray igu daboola adii naagtaada cimaamada isaareen isagii naagtiis waa caasiyoobay laba maalin adi dartaa neef efa inaysan dhaceen maalin kale daarood inaa maaragta afka la galo horena uma cayn jirin gadaalna uma cayn doono habeen walba waxay ku arkacsana daaroodaa caystay saciimo daaroodaa caystaymaraeaanmarkaa maxaa u caystay mareexaan haddaad guursanaysaan taagana aniga maxaa u caystay haddaad guursan doonto maama malyuuna ku tiri maxaad u guursatay ku tiri mareexaan naaya anaa kuleh cid kastoo aqliga u saxiibaa kuleh haddaad mareexaan saas u necabta maxaa siilkaaga u hoos dhigtay isoo dhareeraayo weliba dhiiqaye naama xishootid ehelnimo ma taqaanid haddii lagaalaan dheereeya gobonimada ma taqaanid gun baa tahay waxa kugu daba socdo iyo waxa kuu sameeyanadoo kale xaaloo dhan waxay lahayd cosabay ninkaas mareexaan waa isixraday anigi ilmahaygi waa ku riyoonay waa qarwe ilmahaagii adigaba salaada tukadaad diideen xaariya arkaydiin yaa riyoodo horta qofka muminkaa riyoodo salaadaaba abtigay nagu tumaye ooba nigula dagaalo toban goor salaada iskugu soo boodeen adii abtiye adigiyaaba tukanaynine xaa riyootiin riyadu sumadadan salaad tukanay u timaadaa adeer qofka muminka ah oo ehelukayrka ahaa riyoodo salaada kuu qasbi jiray abtigay toddoba sano inaad jirto oo kaleeto subxaanallah noocaas inaan la sheekaysto tiktok ka dhex niikinayo tafta kala taagtaagayo soomaaliyay aniga waa ka toobad keenay intaana caraana la yidhahdaa laba kelmadood aan kugu darsanayaa saciimoy naagtan hooyadeedoo sakaraada waa naagtii la yiri hooyada naaheedha taleefanka qaba hooyadaabaa sakaraad eh naa taleefanka qaba hooyadaabaa sakaraad oo taleefanka intay qaban weyday markii la yiri hooyada way go'day taleefanka qabatay marka anaga naag inta xun oo dhan isku darsatay oo habaaran maya ilaahana ilaahay kula og yahay waxaa sheegtaa galmaax oo ilmaha hooyada dhashoo galmaaxaasay u gashay
المها قال ما هل قبر يشيك لكن الم بدنه قال ما حي محمد موسى لا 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 شيء وحا هويه بيل جرى المها قال ما حا غبدا مريم ليراهو او جرملك جوقته او هويه دشي او محمد موسى قال ما حا ايا هويه بيشو هويه دي ايلا سلامت قال مسلم اسكما قادان iska ma qaadi jirin ayada iyo walaalaheed isma salaaman markay soo gashay leefka ay soo gashay waxay dhaysay leeyahay hooyo tii arag habarta waa sakaraad sayir bay saaranta ayadoo dadka caayisay la tusaalay hooyo arag tii waa tan ay soo gashay markaas habarta markay ma daawan jirin waxay daawan jirtaa habarta markay galmaha caayisay daawan jirtay eedii ilaahay waxay tiri muslimka wax ka fariisiyo oo afka ka xiro oo ka fariisi ilaahay oo u keenay tiri waa tii laga fariisay oo abtiga ilaahay ma taqaan afkiisa kala furay oo umada ay ka fariisatay madaarooday dhaafi jirtay waatay daarad habeen imaan u soo fariisan jirtay hawiye u soo fariisan jirtay abgaal bay caay jirtay xabad xabad u kala saari jirtay ilaahay ba afka ka xiray markaa ceebteeda ilaahay banaanka keenay markaa dhiiqoy waxaa tahay naagti hooyadeeda sakaraada taleefanka qaban weyday caasiyad baa tahay la kor dhabo la hoos dhabay ma fahantay markaad aragta hooyada way dhimata lagu dhahayna taleefanka waad qabatay nacala tulo caleeg dheh bahal caasiyad ah adduunka intu xumeedo dhanna waad isku darsatay caasinimo ur araajanimo caasiwaardinimo dadcaay bakti maqaalifanimo muqaalifanimo taariku salaadnimo akhas naho inaan kula sheekaysano wallaahi bila anigu markaan sheekadaado dhan gacanta aan ku dhegay oo warbixintaado dhan la ii sheegay saciimo waatana amku soo wac amku yiri saciimo naagta inaan la sheekaysano ma ahayn inaan la xaytanno ma ahayn baa saciimo sababtoo tahay waa naag caas ani dunka caaswaardinka necdaha qofka caaswaardin wasaqdeeda iyo urkeeda ayaday u taalaa qofkii hoos seexanaya qofka u tagaa ayaday u taalaa waxba igama gelin aniga laakiin qofka markuu caasi waalidiin yahay xiriiris ma laha lama xiriiriyo lalama hashad sheekaysto lalama kaftamo sababtoo tahay hooyadaabaa sakaraada wallahi ilin baa laigu soo taagtay ma storigeeda laiga sheekeyna hooyadaabaa sakaraada baa la yiri markaas si taleefanka qaban weyday hooyada way dhimatay way qabtay $100 weligeed hooyadood uma dirin baa la yiri gabadhan duca qabtada oo maxamed muuse oo jarmalka joogta a reerka ay ku tiirsanaayeen walaalkeed oo ayada cali gaafo ayada ku aabaha ah bahda aan ahayn bahda oo galmaax aana ahayn hooyadeed waxay tiri baa la yiri $100 hadda ka hor shaqaysatay bay haysataa la yiri oo ay macnaha guriga u tiilay waxay tiri aniga maalintaan dhinto haa maalintaan dhinto $1,000 baa laygu duugayaa kunkii way haysatay weligood in badaan bay haysataa la yiri macnaha xalaal wax xalaalaan u baahanahay bay tiri ma fahantay kunkii waxaa xalay midka ayada ku aabaha ka xaday kunkii tuug weeye walaalkeed habartii wuxuu ka qaatan horta aniga waxaan ilaahay cafis baa weydiisanayaa ilaahay ha iga cafiyo hooyada waan caay hooyada waxaa la yidhi maamo muuminad aba ahayd horta fiiri anigamaamo muuminadyani adaa hadalka wato sax aniga ehluqayra iska ahay maamadaas inay maamo fiican aheyd imtixaanka ay dhashaan ku fahmay qof imtixaana haddaa aragto hooyadiis muuminay aheyd waa kaa celin jiray maamadaha caynina ku dhihi jiray ilhaaney cusubay wallahi waxaan dhihi jiray ilaahanee maamada daa ilaahanee maamada daa hadda ilaahanti waxay tiri waa oysimaalin dhaweta iyadoo oynaysa soo wacda cusubaymarkiilaaa $100 meel dhigatay $100 meel dhigatay aliyiri ay tiri yaaldhaa xalaal waay isagaan hubaa maalinkaa dhigta karfanteyda iyo duugisteyda waayay tiri yaaldhaa kunkii yaa laga xaday malyuun mid la dhashaa ka xaday xabadaa lagu dhuftay aliyiri walaalinta marka ma fahanti habarta kunkii dollar uu ka xado karfanteeda iyo waxeeda xuquubaa ku dhacday waa la dilay ninki waa la dilay uqubadeedii hadduu kaarta ay habaartay waa la dilay tuug buu ahaa baa la yiri googooya duqdii kunkii dollaray ka cadeen ani marka duqda waaba iska jeclahayba ilaahow ixadaab hooyada hadda xale way caynaysa cosabay xaaraan ilaahayaa wuxuu u tusay duqdaas inay mu'minad aheyd aniga ka fogow waa lay dhahay adoo daarood dhahaya ka baxay bes hadde intaas liyan soo dhigaysta xalma hooya hadda lagu ruqaansada haa ani hooyadaad abaay in eelqeybta hadda ilaahanaa soo ogaata arrintaa noo soo sheegtay oo gabar ay familkooda ilaahanan baadeeryiina usoo sheegtay waxaas waa dulm inay falaqayda maahan inay runta u sheegaan wa inay nahay waaaaray gabadhaan wayba kaa hartay ka har sida runta marka loo sheego abaa marka wiilkii waxaa la yiri uuba ka uuba habartii kunkii dollar uu ka xaday waaba iska ooyaba aniga marka sheekada ilaahan ana nooga sheekaysa maalin la weydoyinaaskriptkuma jirto mukhtaar ayadoo caynaysa laakiin adiga basaa ku jiro oo lagu shidaya maqaayadda way arkaya marka ma aqaanohamaya naagaha dhanaa waceyslaba aniga igu satanba ceeldheerta iyo ayada iyo naagahan waceysle afarta waxboo gubatoo waceysle waa igu sasan yihiinba islaamahan ceeldheerta intay u socotaa hadda intay ka socoto jeeg kunkaroona isdagaaleen kunkaroonay ka qaraarsantaa malyuun aniga garabaan sii saciimoy waa ogeed markhaatiyaad ka aheyd
markay soo qaadato munamihiim anuu halkaasan ka baxay in reality laga sheegaa fiican moqta gabar loo dooda oo gabar kale ceebaheeda keenayso keenayso ka sheekeynayso anuu dadka waa fiiriya waa ka tagay qofka walaalka hana caayin hana hana amaanin ka dhaqaaki ma fahantay maalintaas anuu dhaqaajiyey nacam waayo qofka dulmiga ma fiicnaa nacam nacam gabadha inay dhahaan waayey gabadhaan way kaa lexday milyuun hal loo sheego runta ayaa laga baqin هل يراد سعيمي وكاتك انك تليراد الهان سعيمي وحاول ليا ما تقانا مليون وحي الدفاع عيسى ناقي كوكونا حسنا مليون وحي الدفاع عيسى اضقي هوية ولا عاية ها سعيمي صاصا لوق الدفاع لوق سو جبابي ها يا سعيمي محي تري ها ورف لا اله الا الله فيوز كاكو صاقة لك مليون مركي فيري مليون مركي كوكرانا اضقي هوية الدفاع عيسى قال ما هو ايضا تشمحي امان اسي ويسا ايضا دبارك وقدمت تقضى ilmaha galmaaxay horta ku fakatay ilmaha kuwan tuugay ka naqdeen iyo caasiyaal ay ka naqdeen kuwan cali gaafka ah waxay ku fakatay ilmaha maxamed muuse gabadha hadda maxamed muuse jarmal maryam baa la yiraahdaa jarmalkay joogtaa salaanta gaal iyo muslim ka dhexaysa xitaa iskama qaadaan iyadii walaashid reerkana way deeriyeen waxay waxay gaartay la dhahay hooyo tii arag tii baa soo gashay tii markaas habarta waxay dhigi jirtaa la yiri tusina markay galmaax caayis bas ay dhageysan jirtay ilaahayow rabbiyow waxay tiri ma taqaan ummada ka fariisi oo afkeeda ka xir ummada waa maxaa ku dhacay waad aragteene in siilkeeda iyo iyo wasaqdeeda iyo balaayadeeda tiktok la keenay waxa ku ogaanay ilhaanay maalintii xataa hooyada dhimanaysa laafay abaay maqaayada joogta laafay ku jirta ilaahow cadaab fiiri ilaahow cadaaba ku dhaay fiiri xal safar ahaa diinta islaamka waa taa ka baxaa waxaa arkay sagaaro habeen hore ee dabeen hore xalmaha habeen hore sagaaro ha gareynayso cunugeeda oo hoosta gashatay cuntaa cunaya cashaa cunaya habeen hore oo intii aan bilaabay nafiso life ku jirtaa iska soo qabsada anoo soo fuuray stiil hooyaday maka samray diinta islaamka waa taa ka baxa hooyada maalinkay dhimatay inays agteeda qiimo ka lahayn inay agteeda cosabay qiimo ka lahayn waxaa ku ogaaday gabadhaas niikadeedii hore u sii wadata beerka isku keedhexyaal cosabay ilaahu cadaab waa baaba ay waa caatoobay musha isku yir hooyada 17 bilood ay duugan tahay cali ma habeen hore oo intii aan jabsaday ilaa hadda indhahaygay ku taala waa il go'ana ma aaminaysaa way niikine ma aaminaysaa habeen hore waniita ku waajibtay ilaahay kugu dhaariyay qof hooyada isdima tamaanii ku waajibtay Soomaaliya habeenkay hooyada wallahi ina iskaga aamusnaa noorood ilaahay wallahi tan ina iska deeyna noorood saciimay u kaadi markay ii aamus habeenkay hooyada go'eysa life bay ku jirtaa la yiri waa la soo wacay way qaban wayday taleefanka ayadoo leefka ku jirtaa loo soo sheego yar hooyada way dhimatay marka anaga ma qofkaas aan la hadalnaa ma qofkaas aan la googoosnaa ma qofkaas aan meel istaagnaa warsan fiiri xayawaan fiiri bil'aadan xataa maaha ilaahay ilaahay xayawaan bil'aadan maaha ilaahay bil'aadan aayan sagaaro cunugeed hoosta gashatay waa qaracma aniga see ku garataa isdhaay yacni hooyo inay macaantaha meeshaas ka dareemay cashaa cunayaan ku dhahay oo intii cashadi gacantan kala baxay waa fuuray sariirtan seexda saa u fuuray oo u fuuraya waxaan isdhaa waa dambowday qof muslimina tahay 10 bilood ay hooyada duugan tahay inaan ilmihi sabar siisa meeshii laga rabay naag weyna tahay adima bilaabay waa iska aamusay laakiin hadaa ay arki laheedeen idinka waa ii garaabi laheedeen hal ma habeen hore waaba aan irdariski ima maqleyn qolka isku soo xir sariirta korkeedan cunug camal aan hurdaan ku ira cashadiga gacantayda anoo gacanta ku leh suugadiyan meesha sariirta madaxa dhulka dhigta abaar markaan dhulka ku hayay aan soo kacayaan gacmihii iska soo dhaqay cashada xataa waa iska qaaday jikadaan geeyey nafiso life ku jirtaa arkay anoo cabursan maxaa kugu dhacay rooda itir hurdama ka soo kacday mayaan ku dhahay nafisoy abaar jimceena ee dameenka jimcee ee xilliga weyday dhimatay way iga duwan tahay jimcaha maalmahaani aawd taas marka abaay iyadaaba dhibanba hooyada ilmeey dhashay oo walaalaheedo ku hooyay aragta hooyada ay tuuga dhashay xataa ee ila dhashay xataa aniga hooyada ilmeey dhashay waa wadana madaxan saaralnaa hooday tusaale yar hooday qof la jecel yahay oo ma taqaan hooyadeed iyo waalidkeeda ku xiran oo saas u caaytamay ma jiro moqta dadka way ku cishanayaan soomaad waalidkaaga hawiyo arka hadde marka hawiyo dhigi jirnaa gabadha way ka gardaran yihiin gabadhi bay ninka u soo raaceen gabadh naagtan waa dulmiley wax nin u soo raaceen ma leh edab darradeeda iyo aqoonta inaan ku waydii abaay muqtar soo lama dhinka ma hadli kartid mar dambe hadalkaas waa la gooyay waa la go'aamiyay ragaa ka wada fadhiisa lama dhin ha muqtar marka la ilaaha ilaaha maxamed rasuul mid oo anaa kaaga jawaabay waxay kaaga soo qoray ma taqaana xamar hadaa imaato suciima xaqiiq galay suciima ma xamar wax loogu hanjaba ruska quruxsan sheekh baba iska leeyahay quruxsan sheekh zaahite way quruxsan sheekh adaa ku imaana maxaa adimi ilaalinaysid
أديك أديك أكوي معنا حبيبتي حشق في الله يالا جوجو عمر أنو كا إسكالي في الله حشق يالا جوجو تقارا إن قروح سنة هذي لك وصل صعدابا إتكال مو سعدي بي قروح سنة هذي ما يلالنا هاي مركب دفاعي مسوا يدي لي وهي قصة والله بالله وهي قصة لسيس في الله أنا علي جاب شعر وكلنا هدا سليمان نايب سليمان اسكو مجرى حرس روش عبد القادر علي دياري ولا شيء ساي من يابو لصدم مركو حاسس شق مانا في الله راس أبا ودي إنك بلح ذو هاي وقامينا يا إلى قصد في الله راس ويو دنا سكله هو ود غير في الله حتى شعر وكلا هاي وعيس لا داتا يقرب سرى أذكر يا دلا باي عبد القادر علي دياري هدي نفط إلى حتى مقدش متجاي كشاك أدو أدو عادي لك أروم صعد محان ريس كانوا عادي ما تغان والله بلا حرارة عمل فيها سامي من عمل تذكرني مرة يا رجل هذا شو عمل نبض كشرت وما أنا حالك دونا نبض بكم كشرت وعمل بعمل أنا كشبوتي أنا دولة ذاك كشرت هذا مقرط ألو مين مقلي عسبة مركز سو هذا سدوم بتسو بحيس أراك سو ولا يا باي حاجة بقى حمر يا وكا هذا ما يقرا حاب الديرة بس إن فري رح تيجي قعدة مرة وأنا ما فهمت باي شاكر درات كشيكينا بجاش تمركي جام كشوا كديك جير أنا أيام تحمر جو والوين جير وعرارة أنا هذا سوالنا وقت كارا حيوي واحد سك عب سنجر أرتا أنا واحد كلك قالوا قدي لا أرتا حمر قفا قدي لازم بقى عب سنجر لكن قارا حيوي واحد سلمي لا جام جام كبق جير لا بس السلام عليكم من مغلي وعليكم السلام مني يا عري مني دبك كلاها لا أنا سينو دمانتي نويد السلام سعيد مواقف السلام أبا رون وكاقة باي سيطة الحمد لله نروح واسكا قرح يسترينا قدوميين عصبا جوكتو إي قدومي إلان يكون كارون قبنا هاسي أبررتي عيلي كبرتي مركا واسكا دينا هاني سلام تاس مرة وإنا وقدم باهو هدا حنا مقفنا هاي وحمي حيريو واسكا دينا إلاني إنا داري وفراها عاكا قاند ساشل قوانك وقارني سلام تاس صبار كوالو سبحان الله والله وقوي هذا حسن وراك قوي أروى بيرجل عصراي هواي مجعلي ورهاي أنا ودخل عاسك ما داس تشيئين مسكين تهوى فهم عن إيماني وليد مركي الله يشي والله بلا وحاير مرتب معاي وليد وداد بير شاكل عن رالك مئنا لناك في أنا إهدو إلهي كحيرانو كونك مركي الله يشي كون بي رالك مئنا لناك عصبا والله وحالير إنا عايتنتو أفكا ذا كشاكت هو إذا جوغي إتري إتري دادك عاين وانا كديد هو إذا إنا أبقى ليا إعلي حمر أيانتان جوغي أفكا هو هذا شيء كلام كل شيء هو إذا وحيت ريا الله قال ما مركي عروسنا بهو إذا إجت لما تبى أو قال ما هو عز له قال ما هي ما هو عز لك في عن قال ما أنا من دان لي يا باس وين موقتة قال ما هو عدد وعبود أن أبقى له بارك رسول إني ما كان مقدش كود بيو إسكال وعي ما قبيل قبيل كفي عن أجر مس أبقى كفي عن أجر ضد كقار مركي إسكال الله أنا والله يا موقت مركي وحيت ريا لي مرة بمحمد موسى محمد موسى عروس تمرك محمد موسى محمد موسى واقوة معنده هو يدبيلاي وريركو ذي هاي محمد موسى هاي نقول قد كنا ملان أباي معنده قف عيت ما قف صار الدب يا حسرت في مغلوك قاضايا مرك إسك داف تاس إلاف فيو ما هو أصلا إن شاء الله ده ما قانة أبتيجي مسكيك أبتيجي مسكيك الله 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 عسل بيتك الله الله إنه اللي علي أنا جوا إسكت إنه وعرت تسأل قبلي إسكو عيني نابر جزر ترتت أو عيرك آه أو حلك يوم مدنا المي جي دوي كوت آه درتت إسكو عيني وإسكت إنه مرك دم بي نطقي أنا إسوا وعور الله المية ورجع بدنا إسكت داي ور إذا كان أنا جا قرت رادين الله صار أنا ونلقي قرت ريو بارد كين العينها عن نوفت أنا إسكت لقنا أنا جي إلهاني يرجيني وحن ولا ليالو إلهي درتيس واح كوين ملهنا واح لو قتلك إلهي درتيس واح كغير بدن ملها ضد مسلمين ما دام أنا هاي أنا إسكدي إنه قبضان واح كتلك نواح كان حاله سعيمة هي عامو سعيمة عامة ناياس قروس الشيخ ناكتل يراني ما إلهي الجرير عطاي أنا ما أدو وعل وعسلا ما أنا جرير يقول شيخ نايا قب حد يحنتا يا تا نايا أبترسو أبهان الشيخ هني إيجا أنا إدري ناكل نهاتا مو كده وعل وعل ده شيء بعده نايا أنا جاي ما أورنك تشرع بعده هو يده إيه إسر كي جم جارك توعلي وعش ولا شيء فرع عنه نايا أنا معلن دبلاوة بعدين ما هي شيء أيمن نقل وارد كوي على نايا قب حد يقب حد ولا شو باسترد نايا أنا أقول سؤال نقول نايا أودو بارك سر نايا ما فرين كي هذه وحيد من قانا نايا هذا الكي جم ديك نايا ما جي ما شو كسر قرط إسكجريا قب حد يقطها على وارد كوي عليه مسا بايا دار على كودك دار على كودك نبي كوكو صلي الان
سعيم كي يقر ميكا تكتمسون قني بالله الكيرمايا الكير وان من مريحان سدا فيري الكير وان من مريحان سدا ومحان كوداي وعرض كي دارادا لكن عديقا اي ووغا ميل وشيل ويال ووغا ميل عدا وعيسلي اسكولي دجيه وعيسلانا كتلالانو ابقالنا كتلالاني نعلا ويرد كوري اوسا كي لجوكتيني كلا اوكي يا مقا عيقا هاتشو تسي عديقا هرت فرها بكا حرابا نعرض كل شيء عبابا وسي ورحسان يقدر عدينو انادر معان ما قيل لك رعب واي ماشي جوج حافظ اسلامي ذا جوج اي مرتيا اي هاي عيبينينا هاو جوابي ابا هاي عيبينينا عاكسنك فلو شردي سياو عاسل كالي عاكسنك جلباك ويست جوج مايا دي قور كيلا لقا هلا يموكت إنا يترو عاسل ما تقانا ايو عاسل قل ما حد الشي ياو عاسل كهدلي نانا اسكو كي درنا يا عاسل ديانا باي مايا نعياد فلو إسودها كلها ضيح ضرورة أبا يوين فلو إسودها مكاقة شرف بدنو حبيبتي هذا الكوناك ستتقوى إن لي يرموهد ضيح ضرورة ضيح ضرورة أنا هذا الفلو أكوها أنا لكن نعياها ندين عبوها نحن أياتين إمانتين ميت إيو